مسؤولينتا قرب خدنا يرد يا حسب جم عارض كاهي وطني يا وحي ورقت فرن أوجد بين قدومية هاي الشقاء لها دولتها مدن الشرم كجيلة ورقت داس وهاي كجدا عوانا يعني إنه دبي يجوز قصمة يو حبنا ودوان قدومية حسب حاكم كل مية وهم عاري إنه يخم بالنقدان هو جان كقرب خدنا يرد يا حسب كل مية وهاي شيعان إنه يحل الكاهي عند دولتها هذا مركي كلن كان صائد لاضي وحور بهين الله هذلي محمد صديق دمي أوه قدوميها قرب خلنا يرد الحسب جم عارض كاه وطني أوه يوهليان مسؤولين خلا أو كم ذا حسب قاسي وحاينوا يده هذين سجل الله تنكي بيشن وحانو ما نتونمي قدوميها هاي ده شقالها مدن الشرم عارك جيلي أنو ودنا لفاق وراغ داس كتمي garab ka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani warqadan waxa ku qoran shaqaalaha dawladda ee loo magacaabo garab ka dhalinyarada heer qaran oo baalmarsan shuruucda dalka wareegtooyinka madaxweynaha iyo dhamaan ee xirroosadka shaqaalaha taasaanu ugu nimi waxaan ugu nimi shaqaalaha qaranku waxay dhex u yihiin ummada waa shaqaale aynu معارض إيه محافظ بقى إنه أديجية هذه شقاله هاي كم الماء سياسة ده وهاي جلنا حسبية ده وهاي وجلنا ولا بس حرارة وهاي ما نسب بيلا إيو إن أنا تسعي أنا ونكسين قدوم يسوع ونكسب بنو قابلة يسعى لها صوص عدنا وكل شوابية للي يرد عصي هذه ده يدون يعني نقدان حسب كل مينا واحد رسان جرينا وكتنا سولو شغلنا دولة ده وهايان ومدة لحد وجهين هذه أنا دي حسبية ay xaqiis tahay in de shaqaalaha ay ku koobnaan doonaan laakiin de isku ma sid kanaanayaan oo shaqaalaha ma ahanayaan siyaasiina ma ahanayaan taas uun baa anagu aanu de shuruucda qaranka in la wada ilaaliyay tahay wadan ahaana anagu waxa naga go'an xeerarka dalka iyo sharciga baa inaanu ilaalino aanu kula ilaalino hayndaabka in qaranimo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha shirmaarka geeli wuxuu noo iftiimiyay oo nala garwaaqsadeena inay sharci darro tahay oo baaritaan ku sameynaya hadii markaa ay ku qancaana ay si degdeg ah saacadaha soo socda uga jawaabiyaa taas aanu nimi hay'adda shaqaalaha oo aanu nimi xisbi ahaan iyo garab dhalinyar ahaanba waxaynu sugnaanaa waxa weeye dhawaaqa iyo falcelinta hay'adda shaqaalaha waxa isaguna geestiisa ka warbixiyay duruucda qoraalka loo soo gudbiyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda mudan sharma ka geeyay waxaanu yiri bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam walaa dhamaantood maadsantiin markii hore ku soo dhawaad xafiiskiina waxa musaasaac ka hor na soo gaaray mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga wadani waxaan inoo keenay dacwad ah inay shaqaalad loo magacaabay siday u dhigeen xisbi mas'uuliyiintiisa kamida loo magacaabay waan ku gudoonay waan soo dhaweynay insha Allah hay'adda shaqaaluhuna waajibkeeda ka gudan doontaa waa laba qodob oo muhiim ah qodobka koowaad waxa weeye in la baaro shaqaalaasi inay yihiin shaqaalaha dawladeed oo laga hubiyo nidaamka iyo hanaanka noogu diwaan gashay shaqaalaha dawladdu qodobka labaad waxa weeye intii lagu helo xuquuq bay wala leeyihiin xuquuqdaas waxa weeye inay doorasho sameeyaan inay xisbiga magacaabay mas'uuliyiintiisa ku jirayaan iyo shaqada qaranka ka caagin xisbinimada inay shaqadooda dooranayaan marka walaal waajibaadkii ku habboonaa hay'adda shaqaaluhu ay ka mar doonto insha Allah ee anagaana gadaal ugu soo jawaabi doona wixii baaritaanada iyo doorashada la geliyay ka soo baxay insha Allah oo maasantiin tan iyo intii gudoomiyaha xisbiga muhaafidka ahaa kulmiye mudan Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay hoggaanka garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye ayaa waxa ay soo talasa cabashooyinka ka imanaya dhigooda kale ee xisbiga wadani waa Maxamed Cabdullaahi Daahir Maxamed Haykal Kalsan TV magaalada Hargeysa